waxa diinta ilaahay ka hor imanayo lagula dagaalamayba loo gashaday kaas hadda waxa ay weydiinaysaa meesha intaad gashay shalcag laaluushoon qaatay xaraamba codaynta xaraan gelitaanka xaraan tegitaanka xaraan islaanimada khatar ku jirta anigu shariigu muxuu ka qabaa qoorjarka ama tinta qadaadka laga goynayo fiihi tafsiilu axaadiista horta nahyigee soo aroortay maxba kama asixin masaladaana xaafid ibnu cabdilbari waa fi tamhiidi inta ugu badaneen arkay kaga hadlay markay qaarkood ku dareen calaamaatu lqiyaama waxaa ka mida xalqu lqafa qoorta iyo jeega xiirkaa ka mida keliya waxa ugu dhow ee masalada taaban kara xadiidu lqazac weeye nabigu nahaa can ilqazaci madaxa qaybin la xiira qaybna laga tago saa darteed qoorjarku haddii uusan soo gaarayni xaddii asalka ahayd ee timaha madaxana waa bannaan yahay wax daliiloo taxriimiyeena ma laha culimmo badanna kutubtooda inuu bannaan yahay ku sheegeen haddii ay soo gaaraysa madaxii asalkiisii timaha ahaa qayb ka mida in la jaro ay soo gaaraysana nahaa can ilqazaci baa ku dabaqmiyo ma bannaana inta aan garanayo ninka hal su-aal buu ku daro adan weyse qabin kitaabka qur-aanka ma akhrii kartaa horaynu usoo marnay ka waran nin hadduu diinta caayo oo haddana markiiba ashahaato naagtuu ma ka furmaysaa koow ninku diinta hadduu caayo waa gaaloobay diintu waxna ma yeelin inayna wanaag iyo darajo weyn agtiisa ka lahayn baa la gartay cayda ilaahay iyo nabiga la caayo calayhi salaatu wasalaam iyo diintoo la caayaay waa gaalnimo aan hakad lahayn markuu saa yidhi xilihii furan laakiin intayna ciddadu dhammaanin dib hadduu usoo islaamo inay reer noqdaan iyo wax diidaya ma jiro ashahaadaduna dib waa ugu furan tahay kadibna towba saadiqa hadduu la yimaado dee gaal soo islaamay ilaahay towbada waa ka aqbalaa maxaa soo haray hal mid nabiga caydiisaa masale kusoo hartay nabiga caydiisa haddaa towba saadiqa keenta allaha ka aqbalo dilkuu laakiin waa xukum sharci oon sina kaaga dhacaynin qofku haddii qisaas lagu yeesho waan toobadkeena astakfirullah yidhaahdo astakfirullah allah ka aqbala laakiin qisaasta dadka hadday rabaan tiirka luugeyn xaddu rajmi hadday kugu waajibto ama xaddu sariqa kugu waajibto gacan lagu gooyo astakfirullah astakfirullah allaha kaa dhaafo laakiin xadda waa lagaa fulin nabiga caydiisu xad bay leedahay gaalnimadii iyo aakhiradii iyo ka sokayso qofkan qoorta in la jaro ah marka salaada soo tukaa la dhihi bannaankaanu kuu taagannahayo manqaskiiyo mindidaanu haynaayo madaxaanu ku jari mar haddaa nabiga cayday cayda nabigu xukun aan dilahayn ma laha mar hadduu dhintay markuu noolaa xaq isagoo uu leeyahay oo hadduu rabo uu cafihi karu ahaa masaladaa ninkii shaki ka qabaay asaarimu lmasluul calaa shaatimi rasuul sheekh islaam ibnu taymiya si fiican hadduu akriyay masaladaa masale ijmaaca weeye masale nizaac iyo muran kufrigeedu galana ma aha bacdu lmutafaqihoon diin aqoonin baa khilaaf inay geliyaan isku dayay a'imatu lcilmi se ijmaac qaciga inay tahay bay soo guuriyeen kitaabkaa lagu daawacay marqaaqoo saddex mujallad masaladaa nabiga caydiisa keliya uu ka hadlayaa haddii uu kaa kugu dheeraado ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa qaadi ciyaad akhri rag axkaan akhri jiray oo fuqaha ahaa baa arrintaa loo dilay cayduna ma kale leh haddaad caddaysato iyo haddaad sarbeebto haddaad ula qasaday cay iyo haddaadan ula qastin qoorjar wey wax kale ma laha maqaamka nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam si xun quri loogama jabiyo fuqahadii maalikiyadu waxay qoorta ka jareen in faqiih ayuu fatwoon jiray baa dhowr maalmoodun majlis ka yidhi nabigu wuxuu yidhi meeshuu dhihi lahaa qaala alyatiimu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi agoonkii wuxuu yidhi waxaa la yidhi isagoo nabi ahaa agoonkii waxaad u tidhi waxoogay dhaliilid baa ku jirto waa yar liidaysaa warheedhe warheedhe soo qabta war sheekh buu ahaa ma leh war faqiih buu ahaa ma leh war ninkan diinta waa yaqaanaa qoortaa loo jaray diin baan aqaanaa ha kaa saarto aakhirada daacad kaaguma jeedin adiga aakhari ilaahay taa ka xisaabtama annaga qoor casayn weeye xukunka yagu marka laakiin aada fulinaysaan arrintaa ku tallaabsanaysaan culimmada meesha iyo waktigeeda la joogta weydiiya masaalixii mafaasida la eege nin baa wuxuu ku xilo furay maashi dalaaqayd baan la socda inuu sigaarka cabiddiisa joojinayo
حدنا سيجار كيبو كن نقضي حدنا كيبو وفرنتهي تعليق الطلاق ويه طلاق وصرد كحرني شرد جينا واد تبيسي دل قضع ستكتي رجعتم مفرنتهي هذه عدد انت اللي وشرات ترى دل قضينا انا كارب بانين ويه نينك نوحولي هاي بخار بانيقا ايو نينك لي نقدن حيي دواداد وحو ككريي ديش ما بنان تهي إن لقى كرايو وحروف أهمي ديشش كان في المدن قاب كدرن سودا يميا طاها ضيتهي ما بنانا وحيدين كسو قالانا حاران وي حاران طوالا كالميانا ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وي نمك ديشش كحنحن كاين لقى كرايا المال ما بنانا إن وارد اللون نقضانا ما بنانا إن قريق الله حاقانا ما بنانا إن قرنت الله حرم ما بنانا إن بيالوسو دايا ما بنانا قشن قريقو دا الباب كو دا بيزنس كو دا حري إن لغا قادو أما قرب لوغو نقضانا ما بنانا إن تعمل داد سميس معاوان مساعدة على المعصيوي دن بباثي قيب قاداتي إلهي هكا يابان داد كاس قفكر الله بسؤالوت بصو قريو تي هرم ما هيو إيا تي لباتونا وحوليه تكالي سنوينك صلاةها كهور رأي حدان إمادو صلاة دي أول لغا بحي أما وقت ديبا قريب يهي غورمان تكنا يا هورتا صلاة دا حدي صلاة ديبا لغا بحي سنوه الرئيسيسو كدبنا صلاة دا دي كدبتكو لكن صلاة دو لغو تشيريده صلاة دو لغو تشيريده ما دلتكو وقت دو قواب سيهي صلاة دا فرال كاكا قال سنان كان ديبكا قاضي نبي ورقعتين دور كوري مركي كتاقانا وكم مشقول صلى الله عليه وسلم بعد العصر بقضي صلى الله عليه وسلم قفكم حقوقا انقاري كرا صمينا صومري شروط ما كمد با انو شان يتوان سنة مليح يتوان سنة لما يستو سواشا واتصاد هاي عشرة دي دي ونقو اما ارداد يستوكتا كوكو ميرين وكوكو سوعليني هل كاقعان تتاك نبي عليه الصلاة والسلام نبي مركا كوصل لنا ايوه اللهم صل على سيدنا محمد مشروع مياه قرانا التحيات كم مياه التحيات كي آذان كسيدنا الله مدري كره ونبيك انتو براي كمد معها فنانك مركا النبي يكو صليه يساسا واتكو داري كرته أما وحا غماري دلدلي كتاب كيش تشنيف الآذان باستحباب زيادة باستحباب السيادة في الآذان وفي التشهد والإقامة والآذان أصدق هذا بقول فرت بقول بيتي هلك وقري وحن شيرين بو حكومة مدوبي نك آخر كرنا دعنا هاي ويقصوا دوران كر أحمد بن الصديق الغماري نك دنا كفعنا دنا كحما مرك وركاسي متشرو هذي قلنا بقنا كمن ما آذان ياقم يا تشهدين لو دره قف وحولي هاي ملعون ما عادي كرا ضدك قبورها كود وافة مشركين وحي سمين ايان واشركي حكم كهداد حكومة ايساي واشركي طواف كان ولو مران فقهاد وكتشرو طواف كان لأي طواف يعني عبادة لصرفيي با مسألة او مسألة فقهاد فتعودوا دي مذاهب تيسكو يرقبتين لكن هدي عبادة اي الدعاء يقولي حيان وحي سمين ايان واشركي طواف دي كرتا هذه عموم حكومة إطلاقة وذن قف معين وقارة ولتشيدين ودروفتي سكد ونان كرتنا ننكي ساسمية مشرك ويواته كرتا لكن قف سمية ومشرك كبل وساسو سمية شروطي موانع بيوباهان طهي موضوع هذا لغاقا حضله والغا يابا مسألة داس قليها التكفير كمالي نويت هذا النار لغاسكو صورنو قنينان كهذا الله لغا يابا ونصوص ياقواشا مركا كانو ما لغا رابا قفك مأمومك إن أجيره سمع الله لمن حمده سواشني وي صهر دعضي جوابتي دي عشر كان خصوه مري نجاسة أيها إبوتا لي وان إلاوي مركان صلاة دي كبحي أيان حصوصتي مسوع لنا يا ها وقتك هدوولي تشوغو قياسا على المسيء في صلاته وقتي مرة دوتشوغي والاو عريي هدي وقتي بحينا قياسا عليه
salaadihii hore soo celi lama dhihine waxba inaad soo celiso laguma laha. masalada khilaaf iyo tafsiir intaa ka badanna way leedahay. haddaba su-aalaha markaan ka jawaabaya aniga shaafici miya casharka waan ka baxay intaan kitaabka akriyay umbaan shaaficiya nahay. waxaan ku tukadaa masaajid laga qunuudo subax kasta dadka ku tukada qaar waxay u yidhaahdaan aamiin, qaarna way aamusaan. maxaan sameeyaa? haddii aad masaajid kala haysatana ku tuku, haddaadan haysaninna salaada jamaacada waa la qunuuday, ugama hadhi kartid. bisin baa kor loola jahrayyo, salaad fajar baa la qunuuday, jamaacada intii looga hadho kelikeli iyo gaargaar iyo gadaalgadaal looma tukan karo. waa inaad salaada jamaacada la tukataa, markay iyagu qaadaanna aamiin laguguma laha adiga. qofkan wuxuu leeyahay salaan kadib adinka marka uu muadinku marayo xaya cala salaa xaya cala alfalaah, ma laga daba dhihi karaa xaya cala salaa? waan soo marnay xalay soomaa culumaa qabta oo cumuumka faquluu mitla maa yaquulu lmuadinu leh, laakiin adilo khaasaa jirto xaya cala salaa xaya cala alfalaah markuu ku yidhaahdo waxaa dhihi laa xawla walaa quwata ilaa billaah. raditu billaahi rabban in la yidhaahdo bacda aadaanka ka waran inta arkay ma xasuusto nas asaxay oo ku asaxay ma xasuustee, ducadii baan xalay soo marnay. salaatu duxaa daa'iman ma la tukanayaa maca annasi fii kulli yoomin, miya fii kulli yoomin, haa maalin kasta waa la tukanayaa. xadiidkii muslima yusbixu calaa kulli sulaamaa, maalin kastaba laba ragcood baa ka gudina way ahayd. xadiidkii abu hureyre la dardaarmay saddex nabi ula dardaarmay ka tegayana salaatu warakcatayni fii waqti duxaa maalin kasta ahayd, maalin kasta. saa darteed waa la tukan karaa. ma la akhriyi karaa adciyada lasoo guuriyey markii la aqimo kadib allahuma raba hadii dacwati taamati inuu yihahda nacam, aadaanka yaaqinka labada maca magaca aadaan baa la yidhaahdaa. bayna kulli aadaanayni salaatu nabigu markuu leeyahay soo labadooda ma aha, ducadii aadaanka la aqrinayay unbaatanna sunna ah. saasay culimmada in ka mid ihi leeyihiin. qaarna waxay leeyihin adinka horun baa loo jeedaa, waa masalo khilaafiya, laakiin daahirkaasaa iila dhow. markee baa la aqristaa adkaarta suuqa lagu galo ee ah laa ilaaha ila allahu? ducadaas idi suuqa markaad sii gelayseed ku dhowdahay aadana dhex istaagin weeye. markaa maxaan akriyaa suuqi? ma wax kala gedinayaayo dukaankan ka bilaabi lahaa umbaaniya naftii isku haysanaayo shaydaanku mashquuliyaaye waxaa jirka loogu yeelayba, markaa inaad xasuusata darteed soomaa. qofka musalligihi hadduu samica allahu ka taga salaadu maburi maya, sujuudu sahwi ma lagu leeyahay asaxiixu? la waxyaabihii ma lamid ma aha ay sujuudu sahwigu soo aroortay. masalada shaaficiyan ka ahayo sujuudu sahwigu intay soo aroortay inbaa loo sujuudiyey abaabulqiyaasaadka ha laga daayo. ka waran salaada subax oo la tukanayo saddex saac oo subaxnimo, anuu awooda inaan tukado tukan karo xilligeeda? waxaan u malaynayaa hurdaa la tagtay miya. qofkan hadday hurdo ka tambadisayna ee salaadii manaama cani salaati aw nasiyahaa wey falyusalihaa idaa dakaraha, markaa xusatee soo toostaa tukan. haddii aad salaadii maqlaysay aadaankii ooda isaga noqotay warkac aad tiri oo isnabtayna oo salaadii saa kaaga tagtayna inaad gaalowday baa qoraxda day kaasoo baxday in kalaa muranka taagan yahay. gaal iyo muslim waxaa tahayba hortan isu haystaa famantana kaa faqad ka fara baa dushaada taagan. maqadayni waa masala khilaafahe, haddii muslim buu ahaa la yidhaahdo asaxiixu nacam, cumuumka fadaynullahi xaqu bilqadaa'i bay geli. waxaad ii caddaysaa attaxiyaadka farta la dhaqaajinayo, anigii kasoo hadlay maahano minhaaj lama hor orday, waa soo hor orday soo maaha. salaada taraawiixda dadka qaar waxay tukadaan saddex iyo labaatan tan ramadaan kitaab baabu siyaam inoogu dibdhig markaan salaatu taraawiix baabu siyaam tagno
ama ramadaanka marka la gaaro su'aalaha ku soo daray insha allahu tacaala. kitaabka waxaad ku sheegtay ragcadaha salaada raacsani, sunanka salaadaha faradka raacsan inay 13 yihiin, 12ka xadiidka ku soo aroortay 7 yihiin, 12ka xadiidka ninkii tukada ku soo aroortay sunanka taabicada miyay ku jiraan? Haa, sunankii taabicada ahaabaa sii kala adag, 12 baa u sii ajir badan. 12kaasuu xadiidka ummu xabiibo sheegay radi allahu canha wa ardaaha, wuxuu yidhi hadduu imaamku daa'imo qunuudka salaada subax kasta sida rukni ka mida salaada oo kale ma inaan raacaa oo aan dhaha aamiin? Su-aad wuxuu ka soo jawaabay soomaa, rukni lagama dhigi karo. Shaaficiyada tukatana rukni ma rumaysna, ee waxay rumaysan yihiin inay sunan ka mid tahay. wuxuu yidhi suufiyada qaar ayaa qaba in mawtaadka nacfi leeyihiin, waxayna deliishadaan nabi Muuse oo u shafeecay nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam 50 salaadood. marka xayaatada ambiyadu waa ka duwan tahay awliyadu masamada ay ku nool yihiin bay leeyihiin, ambiyada loogama qiyaasto. qofkuna qof buu la teliyey iyo isagaa ilaahay agtiisa wax ka soo qaaday, waxba isaga dans maaha. hadda marka aynu qaadiriyo nahay tii uu tiriyey, qasiidadii uu tiriyey aan qaadayno, sheekh qaasim albaraawi markii uu tiriyey waxay ahayd shaylilaa yaa cabdilqaadir muxyiddiin fii qalbi xaadir. markii la qaadayo meeriska dambe ii akhriya idinku, si wax qaadiriyaha idinku mesha baasha so baasha laan radiya inaba wax waayahan ku hadhay oo ma laha hadee abyaadii laisku toosin jiray codkii awl raggii baasha dhihi jiray kolla waxun baa idinka fadhiya haye sarag baan qabta haye. kuwa dambe wakaas dhaxdu kaga jira wakaas ya imaama albudalaa'e wa amiira nujabaa'e wa ghiyaata alfuqaraa'e jud wa khudh wa asma' wa badir soo budala iyo idinma soo sheegin. ya imaama albudalaa'i wa amiira nujabaa'i wa ghiyaata alfuqaraa'i fuqaraa'i kii u gargaari jiray jud noogu deeq wakhud cadowga iyaga qabo wasmacna maqal uwa baadir soo degdeg intee joogaa waa wadaad waa hore lafa noqda xagee joogaa haddii uu wax degdegi karo difaaci kara muxuuse uu mawdkii isaga celin waaye ciidda jirkiisa cuntaysa muxuuga qaban waaye wax hadda maalmo dhaweytaa ququubuur la saaray baa la cabaadayey oo nimankan adduunka iyo cirka dhulkay kala hayaan la lahaa qabrigoodii wiilal fagay miska difaaci waayo bilaash baa bilaasha ku lugoodeenba 40 iyo 50 laag fadhiya waxaa la leeyahay cirkiya dhulkuu kala haya ninka cirkiya dhulka kala haya adduunka saa wuxuu rogaya wax walba la duulaya wiilashan faaska iyo faaska watiya badeelada makato ka qabqabta maka jabin waayo waxaad tiraahdeen kii qabriga galay buu intuu tagu malaa'ig ka celin war ninkii malaa'igta ka adkaaday 4 wiil oo wax badan wadiin oo caakaya bastoonad wata laad ma kala daari waayo war meesha waxba jirin waayo ninka qabrigiisii difaacan waaye adigoo meel kale joogo wuxuu kuu qaban intee yaal carwa kaase kuwan awliya adduun bay kala hayaan aada leedihiin qabrigooda dameer ku dulkaajay ayaa ka caydhiyaan carwa kaase qabrigooda dameer ku dulkaajay wax kale iska daayi xataa ninkii reeshaba ee leeyidhi ha noqdaan wuxuu ku faalayay geesinimo arweynoo hagaagtay haye annagoo 8 keliya ah baan qabriga abay dhulba ka caydhina yiri 8 keliya ana 8 qof keliya qabriga abay dhulba ka caydhina yiri arwakaas iyagoo 8 intay isu tagaan hal qabri weli korkiisa dhulba ka caydhiyaan muxuu sari ninkaadi marka nafciga iyo duriga ay haystaan iyagaa ciidda isaga celin lahaa iyagaa qabrigooda ku waaban lahaa iyagaa kuwa qodaya iska dhicin lahaa iyagaa lafahooda tootoosisan lahaa saliyo iyagaa dhigan lahaa qabrigoodsiisa daara ka dhigan lahaa nin intiiba isgabay
adiga goorta kuusoo gurmadi waa min alamwaati nin lafaba noqday wuxuu kuu qaban adiga roob nasiib aad leedahay roobku ku siin kar markuu noolaabuusan roob keeni karin ee is-ordayo xoogga lahaa ee murqaha lahaa marka nimayo ummadda waa un la rogayay waxaan dadka rumaysani bal ha laga hadlay islaan miya taasay u baahan tahay halkan wuxuu leeyahay sheekhow naga jaahil bixi haddii nin uu arguu insaalan hoos bal isu weydiiyaan ninkan isaashu weydiinaya waxaa weeye mogtahay waa xaajo aan garteeda bay telefoon ku galay maalin dhaweyto i weydiinaya iyadoo laysu haysto nin baa waxaa lagu soo eedeeyey sac buu kufsaday tiibii weydiinaya hadda laba qabiil baa isugu dhacay oo labadii qabiil iyo ninkii iyo sacii iyo laba markhaati baa la keenay xerada ifa la yihahda qaxootiyada baa gartiiba bay telefoon laygu soo waco la yidhi xaajadaasa laysu haystaa xoggeeda sharcigaa noo sheega xaajadaasa laysu haystaa hadday ku caddaato cinda jamhuuri culamaai waa tacsiir tacsiirtaana qaadigu qoorgooyin wuu ka dhigi karaa dil wuu ka dhigi karaa qaadigu si aan anshaxyo dhaqan xumadaa dadka ugu sii fidin inuu yar garaaciyo inuu canaantana wuu ka dhigi karaa hadday ku sugnaan weydana qolada ku soo eedaysa baa la garaaciyo la ganaaxiyo la tacsiiri wuxuu yidhi 11 ragcadood iyo 23 ragcadood ramadaanka tanna waa ramadaankii iyo dib inooga keen waqtigeeda markii laga markaasi dadka aada u geliyay wuxuu yidhi salaatu lxaaja ma xadiis saxiixa mise ma aha salaatu lxaaja haddii salaatu listikhaara aada uga jeedo way asaxday haddii kale inaad soo faahfaahisaa ficnaan lahayd fadhiga soo socda salaada tahajudka ma bannaan tahay in masjidka lagu tukado tan ramadaankii baan ka hadlayna waa ramadaanka inuu isu daa fuqahadana madaahibta kala duwan masaa'ilkii nasku sheegay kuwa aan ahayn oo min baabi lijtihaad ay ugu dareen baa jira. Haddaba halkan wuxuu yidhi faslun, walmar'atu qofka haweenka ahi tukhaalifu rajula ninka way khilaafsan tahay oo way kaga duwan tahay marka salaada la tukanayo fii khamsati ashyaa'a shan bay ku kala duwan yihiin oo raggu ay isku khilaafsan yihiin iyo dumarku. Waxa uu leeyahay shantani qaabka raggu u samaynayaan iyo waxaa kala duwan qaabka dumarku ay u samaynayaan oo kayfiyadii salaada loo gudanayay ah. Midka koowaad, farrajulu ninku yujaafii wuxuu ka dheeraynayaa mirfaqayhi labadiisa xusul wuxuu ka fogaynayaa can janbeyhi labadiisa dhinac. Halkani
wuxuu rabaa inuu yidhaahdo marka aada sujuudayso iyo marka aada rukuucayso, markaad lowyaha qabsato iyo gacmaha markaad dhulka dhigto, waa inaadan labadaada gacmood jirkaaga ku nabin, ama intaad caloosha hoosteeda geliso iyagaba aadan cuskanin, ee labada gacmoodii ay ka baxsanaadaan dhinacyadaada. Laguma laha qofka garabkaaga ku tukanaya waa inaad ku dhibtaa, ee marna keli baad noqon kartaa, marna imaam baad noqon kartaa, marna adigoo ma'muumaad meel waasaca heli kartaa, marna dad baad ku dhex jiraysaa oo adoo xuquuqdooda ilaalinaya, baad hadba intii aad awoodo gacmaha kor uga qaadaysaa dhinacyada. wayuqilu batnahu, calooshiisana kor buu uga qaadayaa, can fakhidayhi, labadiisa bawdo, fi rukuuci wasujuudi, marka la rukuucayo iyo marka la sujuudayo. haddaba intaa haddaynu hal mas'ala ma haddaynu ka dhigna laba mas'ala oo waa laba mas'ale, masalada koowaadi waa gacmahaaga inaad dhinaca ka fogayso waa fi rukuuci wasujuudi. arrintaasi waa arrin sugan in raggu ay samaynayaan, waana arrin nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam marka uu tukanayo labada gacmood dhinaciisa inuu ka qaadi jiray ilaa qofka gadaashiisa ku tukanaya ama taagani ay kilkilihiisa cadiinkooda u arko. kilkilaha cadiinka la arkaya loo jeedo riwaayadka qaarkood baa sii faahfaahiyayo xataa yuraa cufratayhi, bay riwaayadka qaarkood yidhaahdeen. cufradana waxaa la yidhaahdaa jirkan cad iyo halkan kilkisha ah marka intay timo ka soo baxaan laga gooyo, meeshii oo jir ahaanu cad baa yar madow ka dhex muuqanaya, taasaa cufra la yidhaahdaa. waayo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam funaanadana lama xiran jirin marar badan, shaatiyaalla lama qabin, marna qabiis baa la qaadan jiray, marna laba go' baa la qabi jiray. qofka labada go' qabaayay marka uu taagan yahay kilkiilihiisu waa u qarsoon yihiin, laakiin goorta uu ama rukuuca ama uu sujuudaay gadaal waa laga arki jiray. gaayada haddaba xadiidkaas cabdullaahi ibni maalik ibni buxayn ee saxiixeynka ahaay, xataa yuraa bayaadu ibtayhi, gacmaha kor buu u qaadi jiray, waa inaad tixgelisaa macna alghaaya, macnaa xataa gaayada ay leedahay asalka gacmuhu dhinacay hayaan, kor baa looga qaadayaa ilaa kilkisha la arki karo. waxaa faham khata ah inuu qofkii u qaato in labadii gacmood la toosinayo xusulladoodii ama xagga gadaal gadaal loo rogayo qofkii ilaa gaayo aan loo baahnayn uu gacmihii faydayo. waxaa weeye gacmuhu iyagoo gadaal xusulkii u jeedo baa waxoogay laga durkin jiray ilaa laga arko, ee ma ahayn waa la dabagadii jiray. dadka qaarkii hadda markay tukanayaan waxaad arkaysaa labadii xusul labadaasay u kala jeedaan, sidaasna ma aha macno, labada xusul gadaashoodii bay u jeedaan, laakiin waxoogay baa dhinaca laga durkiyey xataa yuraa, ilaa ay gaadheen la arko. taasi nabigu waa sameeyey sal alla alay wasalam. riwaayada abu daawuud asaxday waa kay leedahay xadiidkii abi xumaydin isaaciidi ee toban saxaabada intuu ku yidhi ana aclamukum bisalaati rasuuli illahi sal alla alay wasalam, tobankii naas wuxuu yidhi anaa salaadii nabiga idinku aqaana. markaasaa waxaa la yidhi haye baltuga waa ku firinayna adaa naga taqaane. markuu dhammeeyey fiihim abuu qataadata buu leeh, markuu dhammeeyey bay waxay yidhaahdeen sadaqta, sidaad u tukatuu nabigu u tukan jiray sal alla alay wasalam. markii uu tukanayay haddaba salaada maalintaa ee nabigu si u tukada uu tilmaamayey baa wuxuu sameeyey labada gacmood buu dhinaca kor uga qaaday, sujuud bay ahayd markaa la tilmaamaye, labada calaacaloodna labada garab halkaa hortooda uu dhigay, seena gacantu gadaal haddii la dhigay leen ee gacanta qaybteeda dambaa kor usoo kacaysa. tani nabigaa sameeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. nabiguna wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumunii usalli. khitaabkaasi waa licaamati lmuslimiina wey, ma kala lahaa rag iyo dumar. haddii la yidhaahdaa dumarku kor u qaadi maayaan, waxay u baahan tahay daliil caddaynaya
عمومكي صلاة النبي قد عليه الصلاة والسلام سالو تكذين او تكذا مسلمين تويري سيدا عصو النبي او تكذي هذا قيبتا دنبيا دمرك لغالا يمركي نقارنو هذا هل الدليل دمركي كسارا يانا هذا سيدا موالف كوشا غيبه نقن هذا ينو الدليل ويننا هذا وحين نقن عمومكي أصل كاها بالغب باقي هانو استثناء ضعيف أبو نقن مسألة داسي مسألة اللبادي ويقل بطنه لعلوشي سنة كربوغا قاضيا أنفخ إذيه اللبادة بوذو في الركوع والسجود مسألة علوشة كره اللغا قاضي اللبادة اللبادة بوذو سجود دوالا قرطي وقفك سجود سني بوذي علوشي سو وذيها واتابا كرتا لكن وحي سويدين لقف ركوع سنسي وطابا وحي راهدين على احتمال الصلاة في الجلوس قفك وحالغا يا وقف معذوره فدي كنت على شاد واتابن كرت حالها قاركود بوديها جوا إلا مسألة يأتكو قد عيسو والسجود وي ما كان سجود عيسو على شاد بوديها يلويها ناتكو قوات الله مرة على شاد كر إن هذا غير قادل للدنيا أرين تاسي وهي علوم هذا إن بدر وكم إذا أُدري الشدين النبي عليه الصلاة والسلام صلاة سمرك الله تلمام يليري marka uu sujuudayo wuxuu sujuudayay si riwaayadeena saaya gairki mujakhiyan isagoo calooshiisa kor dhulka uga qaadaya ruwada qarkood baasi saxiixa ku qoran ku tilmaamay haduu neef ari oo yari inuu hoos ka hoos duso u rabo uu ka hoos dusi karay daba calooshan boodiyaha saaray iyo neef ari ay ugu hoos duseen isma qabato waa ina caloosha kor uga qaadaa boodiyaha حالتها لان كهلين وحالة طبيعية قفك حالات ظروفي عافي ما درعي هكا اللي بتاعي تاسي وباب الضرورات أما رواية أبو داود وكوري من حديث أبي حميد أوليه النبي وإذا سجد فرج بين فخذيه وديه كربه وقاذي تيري غير حامل بطنه على شيء من فخذيه علوشي سنة مدل سارن تيري وكما عسكن تيرين وحبوديه سكاميدا رواية داسي ورواية ضعيفة وهي صابت وسند كدو حكو وريغة يعني اللي رادة عتبة ابن أبي حكيم نين كان حافظ كواك التقريب ككل صدوق كثير الخطأ أدبو قلت كيسو بدن الرواية كمرك ورينيو كوان كلا النف وحراء هوسمري كريا با مقام كيسي قد يوكا كافين يدليل الآن طنا إن لا سمعين يوضتك سمعين يان سنة النبي قال لك أولي عسان ساين أوتو كذي رقيا دمر ويوسي النايده هذين الدليل هلانا دمر كوينو كساري هذين الدليل لوايانا دي حكامتك على صلاة يساقمتك هاينهم بين راعي صدح ويجهر ننكو لجهريا في موضع الجهر موضع الجهر قراءة الله أقريو صلاة ما فرض هنقطة ما سنة هنقطة قراءة ذو لجهري ومسألة السدحات مسألة أفرادي وإذا نابه هديء لسو درسو شيء وحد لسو درس برارو چين باهم في الصلاة صلاة دحيلا صبح وتصبح سنة سبحان الله بوده خلق دمركو أي قعان تصعب كقلو فانيان ونوتك الدونو مسألة يلوذا مسألة عموما فرقه معتمد بوليه وإنو كهد لدونا marka inu xaqqa damba gaarna ragoonay tasbiix sanayaan waa qisadii nabiga kaleeyhi salaatu was salaam hadithki sahl ibn sa'd ibn sa'id ee sahihayn ka ah nabiga soo galay kaleeyhi salaatu was salaam abu bakr na dadku tukinayay riwaayadu waxa ay walam yakun abu bakr yaltafitu abu bakr markuu dadka tukinayay hareeraha ma fiirfiirin jirin inagu adiga soo galayaynu tirinaa sooma الله أكبر أنتو يرادو فهدو صلاة دمركو كسو بحبو وحو يرادو أريق النفكي هبلها معرك أريق حرون يا هرمري مركا صلاة دمركو بوكر مركو دادك تكيليو حريرها ما في الفيرين تيريني موضع السجود بفيرين تيري وانا خشوع تيري رضي الله عنه وارضاه نبي قصو قال عليه الصلاة والسلام مركاسا سعبال الله قراعي قار دادك قارك احنا هم بيرادين
in loo sheegaa la rabaa salaadiina lama hadli karo. markay ku badiyeen buu gadaal soo fiiriyey, markaasuu nabiga arkay sallallahu calayhi wasallam gadaal buu u soo baxay. nabigaa ku yidhi makaanaka, halkaaga iska taagnow. intuu u ishaaray buu gadaal isaga soo baxay. waata nabigaa tukeeday calayhi salaam. hadhow buu wuxuu ku yidhi yaa abaabakri, markaan meesha dadkaaga halkaaga joog ku yidhi maxaa u diiday? markaasuu wuxuu yidhi maa kaana libni abi quxaafata an yataqadama calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, in abi quxaafa nabigu inuu hortaagnaado baa arrin habboon ila noqon weyday. dadkiina wuxuu ku yidhi maa lakum akhartum atasfiiqa, maxaa dhacay ood sacaba garaaca u badiseen? markaasuu wuxuu yidhi midkiin hadday xaalad la soo dariisto falyusabbix fainahu idaa sabaxa ultufita ilayhi, hadduu tasbiixsada waa la soo eegayaa. wainama atasfiiqu linisaai, sacabada la isku garaaco dumarkaa iska leh. xadiidkaa wuxuu ku cadiyay rag iyo dumarku masaladaba ku kala duwan yihiin. masalada shanaadi wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu maa bayna suratihi xudunta iyo warukbatihi lawgiisi inta u dhaxaysa wey, lawga iyo xudunta inta u dhaxaysa weeye cawratu rajuli. waxaana loo deliishaday inay bawdadii iyo dhulkan cawrada ka mid yihiin xadiidkii jarhad alfakhidu cawratun ghati fakhidaka fain alfakhida cawratun uu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. walow xadiidtaanas uu jiro nabiga bawdadiisu ay banaanayd fii zuqaaqi khaybara, xadiid kalena uu jiro oo nabigu calayhi salaatu wasalaam abu muusa alashcari qisada uu warinayo maalinkii ceelka uu usoo galay isagoo abuubakar iyo cumar la joogaan, bawdadiisuna faydan tahay. markii cusmaan soo galayna uu daday oo la yidhi oo raggii kaleba bawdada maadan ka qarsanayne maxaa dhacay? uu yidhi alaa astaxii miman tastaxii minhu lmalaa'ika, ninkay malaa'igii ka xishootay ka sarigata miyaanan mudna inaan ka xishoodo. qaarkood culimmadana si kale ay u akhriyeeno ay yidhaahdeen kuwana isaga gabdhahoodii qabay, kanna gabadhiisuu qabay, wuxuu uga xishood badnaa haddaba ka isaga gabadha ka qaba. oo ilaahay nin gabadh kaa qabay waa nin cawradaadii asturay. qoladan kale laakiin adigaaba abaal kuleh, innagu laakiin dhaqankeennu cagsi wey, wallahu mustacaan. waa culimmada qiraada qaarkood fahamka xadiidka ay aqriyeen wey. xadiidkan cawratu rajul intaa inay tahay xadiidka jarhad baa asaas u ah, iyo afcaasha aadka u tira badan ee xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu xaalad dhaqaalo adag bay qaybihii hore nolosha soo mareen. ilaa qofku hal go' buu lahaan jiray. qisadii uxudna waad xasuusataan baa laga yaabaa. markii camaar ibni yaasir, maxaan lahay sacd ibni cumayr radiallahu canhu wa ardaa, markii uu ku shahiiday dagaalkii, hal maroo uu qabay baa marka lugaha lagaga dadana madaxu banaanaanayay. markii madaxa lagaga dadana lugaha banaanaanayeen, xaaladda saasaa laga joogay. jaabir ibni cabdillaahi iyana markii la kanfayay lugahooda geedi iyo caleen baa lagu daday mara gaadha markii la waayey. walidaalika waa dambe jaabir radi allahu canhu waardaahu markuu isagoo waayeela baa laba go' uu qabay buu mid halkanka tabaanka iska saartay, hal mid buu guntaday oo markaasuu allahu akbar yidhi. nin baa wuxuu yidhi deena warheer dhammaadoon garba wax saaran baad tukanaysaa, taabiciindii ka mida. wuxuu yidhi innamaa facaltu haada liyaraani alaxmaqu mislaka, doqan dabaaladoo kaleetaa inuu arkaan ugu talagalay. oo xilligii nabigu ma annaga laba go heli jiray uri sal alay wasalam. maalinkii nabiga la yidhi rasuulkiilaahayow annagoon garbaha iyo qaarka hore wax saarani ma tukan kartaa karaa? wuxuu yidhi awali kullikum sawbaani, oo dhammaantiin ma labalaba goobaad heli kartaanba. dadku waa qaar badan baa iska qaar qaawanaa, oo hadduu maro uu hoos ku xidhe helo wuxuu gor ku xirtaba aan haysanin duruuftii lagu jiray. taasi cawratu rajuli weeye, oo iyadana halkaasaa laga qaatay. ama xadiidka daaraqutni iyo kayrkii bayhaqi min ariiqihi uu ka wariyey ee uu leeyahay ku cadaynaya maa fawqa rukbatayni min alcawrati wamaa asfala min asurati min alcawrati, uu leeyahay xadiid daciif oo rajulu matruuka uu ku jira cabaad ibni kahiir la yidhaahdo weeye. cabaad ibni kahiir iyo daciifnimadiisana waa rijaasha uu ku sheegay imaam muslim fii muqadimati saxiixi, rijaasha daciifi markuu tirinayay. intani shanta ragga axkaamtoodii wey. walmar'atu, haweenka dumarka ase. tadumu bacdahaa, qaarkeed way dumaysaa.
ilaa bacdin qaarka kale oo gacmaheeda dhacyada kor uga qaadi mayso, caloosheedana markay sujuudayso bowdyaha kor uga qaadi mayso. arrintaasi waxay u daliishadeen baa la yidhi in nabigu uu soo maray caysaasan laba haween oo dumar oo tukanaya. markaasuu wuxuu yidhi idaa sajadtumaa, haddaa sujuudaan, fadummaa bacda allaxmi ila alardi, hilibka qaarkii dhulka ku dhajiya. faina almar'ata laysat fii dalika karajuli, maxaa yeelay haweentu arrimahaas ninka lamid kuma aha, waa xadii daciif oon sugnayn wey, sanadkiisana munqatic, ruwaadiisii qaar baa maqan. marka haddii ruwaadiisii qaar maqan yahayna waa daciif bay yidhaahdeen, liljahli bixaali saaqiti, qofka maqan maan la garanaynin qof wax lagu qaybsan kara inuu yahay iyo in kale. sheekh naasirna wuxuu faahfaahinta ka hadlay silsilad daciifa 2652 baa turuqdiisa oo faahfaahsan ugu tegay. haddaad doonayso haddaba qadiyada gacmaha iyo caloosha kor loo qaadi maaya ah, daliilu tafriiqi ma asixin, asalkuna rijaal iyo nisaa inay isku mid yihiin oo lagu wada dayda weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. saa darteed waxaa leenahay madhabkeenna qo culimmadeenna shaaficiyadu mas'aladan daliilkii mar hadduu daciifay, maa buniya calaa daciifin fahuwa daciifun, waxaan sugnayn wixii lagu saleeyaay oo asalkii nusuusta sugan lagaga soo reebayey. waa kay culimmadu yidhaahdeen at-ta'wiilu farcu tasxiixi, markii la fasirayo xadiidka ee axkaam lagu salaynayo inuu sugan yahoo asaxa ka horeysa. masalada labaadii wuxuu leeyahay halkaa laba masalo isku raaciyey. ta saddexaadii wa takfidu sawtahaa, codkeeda hoos bay u dhigaysaa, bixadrati rijaali alajaanibi, rag ajaanib oon maxaarimteedii iyo odaygeedii ahayn markay la joogaan hadalkeeda hoos bay u dhigaysaa. arrintaas culimmadu waxay leeyihiin labaa loo cuskaday. marka koowaadii qiraa'ada markay aqrido khashyata aliftitaani weeye, caalamkan raggii rijaal iyo nisaa dumarna waa caalam ilaahay khariiso dhex dhigay iyo dareeno, si fudud buu dareenkoodi isu taabtaa. walidaalika ilaahay qur-aanku wuxuu yidhi falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa, hadalka ha dabcininoo ha qurxinina. markaa waxaa dhacaysa haddaad si dabacsan oo quruxsan hadalkii la jiljilciyo u hadashaan, in markii horeba aan iimaan badan oo celiya lahayn qalbigiisa wax ku duulo bala aasaasan taa dhici karta. qur-aankana waxay yidhaahdeen markii dhinac kale la eego, nabigaa yidhi zayinuu aswaatakum bilqur'aani, qur-aanka codkiina ku qurxiya. maa adina allaahu lishayin maa adina linabiyin xasani sawti yatagannaa bilqur'aani, soo mahay ilaah subxanahu wa ta'ala ma dhegaysan sida uu dhegaystay, wax kale uma dhegaysanin nabi cod macaan oo qur-aanka ku qurxinaya codkiisa. walidaalika min adabi tilaawati, waxaa ka mid a qofku inuu qiraa'o quruxsan aqriyo. nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu abuu muusa al-ashcari habeen qur-aan aqriyay soo maray, waa ka subixii ku yidhi laqad uutiita mismaara min mazaamiiri aali daawuud, codkii quruxsanaaye ree aali daawuud baa oo kaleetaa lagu siiyey. rasuulka ilahi miyay maqlaysay? yuhi wallahi haddaan uga helaadi maqlayso. laxabartuhu laka taxbiiran, waa kuusii qurxin lahaaye, waa kuusii xarxardhi lahaa buu yidhi. ereygaa uu yidhi ma aha xujadu, markuu saa yidhi nabigu waa ka aamusay, iqraar weeye marka, waa taqriiru nebi cala salaam. haddaba qur-aankii codkaha lagu qurxiyaa la yidhi, qodka qur-aanka sida fiican ugu akhriyey oo qurxiyeyna adigoo keligaa socdo cajaladna ha noqdee kusoo jiidan, dumarkiina waxaa la yidhi cod ragga soo jiita hadalkiina ha ka dhigina. haddii aad tiraahda codkii qurxiyo qur-aankii kor ula dhawaaq, soo wixii qur-aanku ka digaya lagama cabsanayo, waxay yidhahaen fuqahada shaaficiya rag lamid ahaa, halkaasay ku saleeyeen markay rag ajaaniba joogaan ama ay maqlayaan. waana tafriiq saxiixa weeye. waidaa naabaha shayun, haddii uu la soo darsoo ku dhaca si salaad salaada dhexdeedana safaqat, way tasfiiqsan, inaba tasfiiqu linisaa'i, xadiidkii saxiixa ayaan soo marnay weeye isagana. wa jamiicu badani lxurati, haweenta xorta ah jirkeeda dhammaantii cawratun weeye, ilaa wajhahaa wa kafayhaa, wejigiya labada cumaacumood maahane, inuu jirka dhammaantii cawro yahay shuruudu lxijaaba dilada badan ee ku soo aroortay baad ka garan.
ilaa xadiidkii ummi salama uu ahaa rasuulkii ilaahay ow dumarkii haddii la yidhi yeenan lugahooda waxa ku jira muujinin, maradiina adhase isbaaqa sameeyaan oo ha isku qariyaan, maxay samaynay inta in la eg bay dhulka gaarsiid. markaasuu wuxuu yidhi yulkhiina shibran calaa saxi tafaasiil. yulkhiina shibran waxaa weeye taakadu waxay ka bilaabataa halka raggu ay marada ku joojiyaan, iyagu waxay dhaafinayaan buu yidhi shibran taako. markaasa waxay tahay idan tankashifu aqdaamuhunna, hadday taako keliya la dhaafiyo lugahoodii baa soo bixi markay tallaabsadaan. markaasu wuxuu yidhi yulkhiina ziraacan walaa yasiidna, dhudhun hasii ha dheereeyaan, yaanay ka badinin, lugihii baa la qarinayaa. ama alwajhu walkafaani, khusuus badan baa loo jiisay, ilaa maa dahara minhaa, baa ibnu cabaas iyo saxaabo kale ka sugan tahay inay ku fasireen wejiga iyo kafaynka. nusuus kaloo tira badanna waa loo deliishadaye, waa masaladay dooda adag sheekh naasir iyo culimmada reer xijaas dhex martay. marka haddii laad u tira badan, haddaad rabto risaaladiisan ugu dambeeya raddul mufxin, baad ka helaysaa wejhigare jamhuur ahlilcilmina qabaan inaan wejiga iyo kafaynka cawro ahay nusuus badanna leedahay, laa siyamaa fi salaati. haddii la yidhahdaba salaada waxaa aada kuusii tusaya xadiidkii xasanka ahaa ee tirmidi ee uu lahaa qowluhu tacaala fi suurati alxijri, walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin, kuwa horay u cararee safafka hore aadayna waanu ognahay, kuwa gadaal u soo gurtee safka dambe dumarka ku xiga yimidna waanu ognahay. uu sheegaya sabab nusuulkeedii inuu ahaa in rag ay jireen markay haweenka iyagoo ka cararaya fitanna horay u carari jiray, khayru sharu sufufi rijaali aakhiruha ka carari jiray, iyo qaar gadaal isoo dhigi jiro markuu rukuuca iyo hoostaa ka fiirin jiray ama dugaalka iyo neefta halkaa ka dugsan jiray ay jireen. marka haddii hoostaa laga fiirin jiray waayaadka qaarkood qaar bay wejigooda fiirin jireen bay leeyihiin, in wejigu banaanaa baad kaga tagtaa. alaa kulli xaal waa masale faahfaahinteeda mawduuci kale leh, laakiin wax kalaa soo kordhay, walamatu haweentu adoontu ka rajuli ninkay lamid tahoo laabtay qaawin kartaa bay yidhaahdeen. qowlkani waa qowl fuqaha badan ay yidhaahdaan. marka laba mas'ala waa muhim. marka haddaan munaasabada joogno inaan tilmaano baabu riqi kama hadlayo iyo sharcigu inuu jireeyo wax weynba waa wax xikmad badan ku jirto. haddii nidaamu riqigii jiri lahaa wax badan oo dhibaa laga badbaadi lahaa, caalamkuna ka baxsan lahaa. laakiin goortii ilaahay keena ha la arkee hadda xaaladda al-amatu ka rajuli, laba mas'ala labadaba wax jira wey. haweentu addoon ha noqota ama xor ha noqotee waa un qof dumara, tarkiibadii iyo abuurkii ay lahaydna waa un isla iyadii. qaacido sharci ana ma jirto iyo waaqica midna, oo dumarka xorta iyo addoontu way kala qurux badan yihiin laleeyahay. addoontu waxaa laga yaabaa inay carab noqoto oo gaal carab oo lasoo qabsaday noqdo, inuu caddaan noqotaa laga yaabaa, inay afrikaan noqotaa laga yaabaa. jamiici ajnaasta bani aadamku uu leeyahay waa wasfi ay mid waliba qaadan karto. saas darteed wixii dumarku ha is-asturaan loo yidhi, iyo wixii fitan laga cabsanayay, iyo wixii kayfiya qaab ay u abuuran yihiin iyo xubno ay dumar xora lahaayeen bay kuwan kalena leeyihiin. intii lalahaa eray hadal la yidhi iyo muuqaal ha la asturoo fitnay kicin lalahaana dee kuwanna waa taalla. iyadoo sidaas tahay, haddana waxaa mutawaatira fii cahdi salafi dumarka addoommada ah looma asturi jirin sida kuwa xorta ah loo asturo, uma asturaan jirin. ama xagga socodka iyo wareegga ha noqoto, ama xagga dharka iyo labiska ha noqoto, isku mid ma ahaan jirin. labadaa arrimood iswaafajintoodii bay culummadu laba u qaybsameen. qolo waxay yidhaahdeen dhammaan nusuusta xijaabka amartay ee la yidhi yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina
يدنين عليهن من جلابيبهن ليري أيوة هاد النساء المؤمنين بيكبدهن وأدونتي هاد مسلمته هاد الصلاة دي تكبها والله هاد لي عورة هذا آيات عموم كذا وحكا ساري مالها نبي مركو لي عيسى لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار قبر قان قارتي يدون مذي حيدد دين صلاة إلهي كما أقبله ما تيران وح نص أو قدون تكسر ريبة يا ما تيران حقايا ذا شريعة ذا أحكام تهذا سطر النساء إلا أمري فتنة ذي عرجي قال لقبا قيانا وح أي كقد ويهين وآثاره ما تيرتو ولذلك علم بدن كتغان الأمة كالحرة في العورة أدونتو تنحرتها وإسكمت في العورة ولذلك وحير هذين ولا دليل التفريق إلا كان صار قبر ساكا دون هاي وما أنت ظهر كل حريي ساكا قرقا وران كسعو ظهرك كدبنا وانا قمس كسعو نكتاي واحد دليل مشير هاي هذين واحد قمس كدبنا بعد الظهر وما قبل الظهر نيال أما أمورك هذا النقطة أما الدلة عمومك الشريعة هذا النقطة هذه ناحية الأدلة لأيه ولي أنت علم ماذا كهذا شيئا أركيي لا آية ولا حديث عموم النساء أحكامته هذا أما ذا كسر ريبي عن مارك إيه ولو يبدأنا أن يسكد علم ماذا الأمة كالرجول له دليل كي يوعس كان يعني معنى هذا وحاوي أنت قوة صوق معوي صوح حرطي هكا حدون تاكا حرطو بيدو قار قاوي زينيك بناء قوردي كرتاوي شكل أما وايل هان نقطة أما دائر هان نقطة أما دحال هان نقطة وي ولم معرك لا آية ولا حديث تلماما يا قواد أدوره مسلمة ديه إنا يسيدا ننك وكالاتي يدو قار قاوي صعب كرتو ولم معنا نارك ظاهر كادلة ده دلة إيغو وقضية داس قد يدى لبعض لكن تحقرين تمضن لقصوا بالله من عهد الصحابة عصورتي سلفكو إن بضان وكميدا مركا القصص كي التاريخ وضع آخرية يسو كبرنا عدوان تاوي اسكما دحقا وانان شرتي كبرنا عدوان فدي واسكما دحقا وانان شرتي تنا إيادنا وحي النقطي وحي علوم هذا سير هذين عرفقا عامكا بمنزلة الإجماعي إجماع بوسكي بقليا صدرت إلى النصوص صعاب النقطة عمل كي سلف كان أسدى أشايع النقطة إن حتى ماذا حوض الله قرين وحير هذين لوضع سبحانه سكوا فتنكرنا نصوصا حجاب كي إنا نلانا خاصة بالحرائر بيخاص قلت سعب ما هو جمعين كرنا بير هذين على كل حال هذه مرة ظاهر كالنصوص أي عموم تلمانتي الذي يفتن كينا لوضع بأي كبنا لنكرتو رقيا دمرنا إن النصوص كلا قادن وحاي قلت لو أنت أن أركيي عورة الأمة كالحرة إن لولا نقمو اللي يراهدو والله أعلم فصل كاننا وحوكوسة بسنية هاي صلاة وحيابها الشبية في مبطلات الصلاة صلاة وحيابها البورية بكسب سيئة والذي يبطل والذي عملك يبطل بورية صلاة صلاة بورية الشبية 11 كوية طبان شيوي كوية طبان كاشي مركع علماء قار صوروريان وحير هذان صدح والله صوروري يقنوع وحا نوع كوبادي انو بولو شرط شروط صلاة كمدة او اسغالا انتي اني الصحذين با صلاة نحذادي بحي سيدة طهارة ستر العورة يوحلا مدة اما رغن من اركان الصلاة كمدة با اسبدالي سيدة النية دي وكاليتو اما قفكي فالوحو سمييي أن صلاة اللس عن كرينه في مقام الخشوع والخضوع أن قري كرين وتربضان وهذا الله فعله لكن أكلا قاد قاضي مركب حليه كو الكلام هذا
العمد أو كس قفك كس إنه أهض له هلك وحاكب هذي الكلام ناسيا هدوها الله إستغو إسهل مانسا إنه صلاة كتري أنس أغيب إستغو إستغو إن صلاة إنه كتره هدوها الله إنه إنه تبيرين وحلو دلي شدي حديث كي قصة ذي ذو اليدين نبي صلى الله عليه وسلم لبرع عدود بوتو كذي كذبوا كعي وهلك كتير صدي ذاتك والاقا وذيه بيستي وفي القوم أبو بكر وعمر وكتري مركاس الله الله رسوله كلاهو أنا سيت أم قصرت الصلاة الصلاة دع قاوات مسوال هالماتي نبي وحيد كل ذلك لم يكن من نبضع عن انتاسي كاسو حيد بلا قد نسيت وال هالماتي مركاسو النبي قدت كنت كسو جيت سدو وحيري أكما يقول ذو اليدين ورنيك وحيد شيئا يمرد ديبا قالوا نعم ها وهرب بشي سنتو كقالي انبو الله برق عوضو كلا الرعيي هذا الكي يفعل كي وردان صحابه ويهلاني يا النبي نوع السلام سمهي سني صلاة دينو كتيرو إيجانا وحي قياسيين إن صلاة دي واللقابيي واللقابحي قف كان هدبي سوقين صلاة دينو كتيراي هذا الكسم بري الكلام العمد وحو بريا من العالم قف عالم وقران أي إنو هذا الكسلاة بري وحاران يهي قف كي أب بو صلاة كتبيا يقول قف جاهل كا واحد صلاة دينو كتبيو إسكها الله يقلب مالها وحو دليل حديث كي معاوية الحكم السلمي مركي النبي عليه السلام عيدوا يسودك وقوموا لله قانتين زيد بن أرقم يغير كيبا يرادين فأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام هذا الكلام وأن نودي ذي آمس نوانا رفري معاية ترحل حتى بالسلمي باجبت وهو أقول شري صلاة مركا الله قالوا لنك قرب كاقا انت الله هذا اللي لو رأي مسرق عوض بعد عفتي فالورن ريركي عرضتك والروالسك لا شيء كيسي شري صلاة استقر أموه salaadin tu garay buuridagtiisa wuxuu ku roor hadii misaal la tukaday seelaya niki wa shub jiro la hadway dadkii oo saal qorka oo soo wada feerinayo arkay dad kasu wa sukla umma ya horoyay u hiiray maxay ka soo wada feerinaysa buuridu sabay wuxuu laakinnani lama raaytum yusakkitunani sakatu marka arkay la aamusinayo oo saa gacanta leeyahay afka gacanta la isaarayo baris ka umsay nabu salaad marka laga baxay soo ciri madheen وحير صلاة دني كلام الناس ومصروب ذكره يتصبيح يقرأوه لك صلاة اللي جهله بلو عذر داري سومه كو لبا والعمل الكثير عمل كبضن إنو نغرقاق بضن سمي يقفكي نغرقاق بضن حدي سم حيتهي حديث علماء فقهاء مسألة من حيث الجملة ويسكر عسيه شيء أبدا اللي الذي يتنافى مع الصلاة صلاة وجبية حد وحبدا يتنافى مع الصلاة محيطها مركا اللي يرادنا والله يسكر قبطي فقال الشافعي يدو مسألة وحي وحوغي معين بذن مذهب كمالكية مالكية وحبدا يوحى يربى يسدح ذاك وقال السعرات ووحي الهدين نبقى بحولي الثلث والثلث كثير ثلث وابنيه سوماها صدح كب الله بي الهدين مركز صدح تير هدو سمايو وحي الهدين وي بضطي صدح نقاق هدو سمايو وي اما صدح تلاوها النقل اما صدح تير وقعانه وقاضي وحي كوح شرط كوح الهدين متتاليات oo isku xiga qaarkood way sii faafahiyeeno namaadijiyo amsilo badan bay keeneen oo waxay ilaadeen haddii uu boodo oo kale tawasbal faaxisha wa darbal faaxisha nimbu baal feere u dhiibo xad ninka salaad kuma jiro dhin feertanaya iyo nin bootin dhisanaya salaad kuma jiro walow darbada lagu bushiyay xadiidkii qatlul wazagi fi salaati in la dilo ahayd hal darba ninku dilaa jirka badan loo sheegay صلاة دي غيرك بخارج كده وكدلنا لقدلنا الله قال هذا حديث كاسا وحوغي بشيي عملك كثير كهدبا شافعية من قياس كودو قعانت هداب قاد انت نغنقا قاسي سعد حركة واحدة وي لكن قعانت انت قاد هداب دكتو يحسشو
xaraka waaxida wey marka labada soo qaadana laba wey haddii laakiin aynan xasirin ilaa ay soo noqoto hal mid wey markay miqyaaska ثلاثة xarakaatin tirinayaan camalka kahiirka ah haddaba markasta salaada ma jebiyaa maya oo maxaa uu daliila nabigu ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam nabigeenna waxaa ka sugan dadka isagoo salaada baraya inuu mimbarka dushiisa ku istaagay oo wallaahu akbar yidhi oo qiraa'adii dhammeeyey oo uu rukuucay oo uu soo toosay markaa kadib gadaalgadaal intii uu soo dego mimbarkii ka durkay uu sujuuday markuu dhammaystayna halkiisii ku noqday afartii ragcadoodba oo uu yidhi saa waxaan u yeelay inaad igu dayataan camalkani haddaba waxaynu leenahay xadiidkaasi wuxuu ku tusay camalku haba batee hadduu min maslaxati salaati yahay dhib ma laha oo dadkii salaadoodii inay arkaan say u tukanayaan iyo tacliimteedii ayaa keentay minbarka in loo fuulo camalku haba batee min maslaxati salaati walidalika imaamu suyuuti raximahullahu tacaala kitaabkiisa alxaawi fi lfataawi risaaladan ku jirteeda bastu lkaf fii itmaami saf marka uu ka hadlayo safka kaa horeeyo haba kaa fogaaday haddii laga baxo maxaad samayn wuxuu yidhi waxaa waajiba in la galo liman araada fadiilata aljamaacati waa marka uu leeyahy walam usbaq ilayhi waxay igu horreeyeen ma arag wuxuu leeyahy hadday ay badato tallaabooyinkiina yucfaa cani lkahiiri liannahu min maslaxati salaati safka hore in la buuxiyo nabiga alayhi slam man wasala safan wasalahu llah waman qaaca safan qaacahu llah marka saas darteed waxay yidhaahdeen leeyihin hadday min maslaxati salaati tahay dhib ma laha sida ninkii imaamka abaa wax ku dhacay safkan dhawaa ka dheer yahay nin buu damcay boodka si inuu geliyo gelintii waxay u baahatay akhara min ثلاثة xarakaatin waxay leeyihiin jaaza liannahu min maslaxati salaati intaa hadday noqon lahayd waxaan dhihi lahayn camalka kahiirka ah in maslaxadda salaada ahayn waa jebiyaa xadiid kale inagu hor yimid waa xadiidkii umaama binti zaynab nabigu calayhi salaam gabadhu awowguu ahaayee umaama ay dhashay umaama binti zaynab ay dhashay umaama binti